waa naftukum hataya marxaab badhe, waaba nafti ku jeclaatay oo aqbal. Erayda waxaa sameeyey abaan socdaal oo magaalada Muqdisho ka sugan, dhowaan ka yimid dalka Kenya. Laxanka waa isla anigiyo iska jajabsan xaygii. Muusiga waxaa tumaya Amzal Yare, musician aad u daayar. Waxaan la haystaa ma ogtahay, ogtahay ma ogtahay, azamaanka dagay ma ogtahay, ma musho qalbiga ma ogtahay, milkiyo hantiye ma ogtahay, addoyga maqan ma ogtahay, meldheriga jira ma ogtahay, maqla xoodkaaga maqla, maqla xoodkaaga macan, maqla xoodkaaga maqla, maqla xoodkaaga macan. Halkaas noogu jooji. Muusigeeda inuu aadi doonaahee. Guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo toddobaadkan ay si wada jira u duubeen Maamo Maryan Cali Aayad iyo sidoo kale Maxamed Markeysi Cismaan Abkey. Dhanka farsamadana waa Muuse Cabdicali, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen waa soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Inta aan ku kulmi doono toddobaadka dambe, nafta ku mahad.
بطني مختهي أبا حاجة تيجي مختهي مرمي لأنت مرمي مرمي لأنت مرمي مرمي لأنت مرمي مرمي لأنت مرمي نفتك مهطي مهطي مرحبتي حمل مرأة شقة من أنت سيئة حمل مرأة شقة من أنت سيئة نفتك مهطي مهطي يا مرحبتي حمل مرأة شقة من أنت سيئة حمل مرأة شقة من أنت سيئة